السلام عليكم داوود يا الكسور واد وركي وقدم بيا ودين هيو غراتي في قد بدات كداون دوتان وحاكم دا مقالة الله سعان ودو كوة بريستي دريان كمدافيع داي سداف سنيان عيدان كسومالي لان يكوة ديغان كدمركي ودبو قرحي دقالكي ودحيي لبادا دناع ومالبيه اللا صور دافي هكت كجري يقدوميها قولها وكيلة دا سومالي لان عبدالرساق قليف وكسوغن مقالة الله سعان ود او كجوابي هذا الكسو يري حكومة دا سومالي لان وكوة دانين وكوبي ري كوحار جحسو عبد الرحمن دعاله بيلا وزير كهرباء مالية الصومالية وكذا جاي مجال ده هرجيسة كديمركي وكتنا زلي فكر كيسي مدن مذا الصومالية يفعل علم باللارن وكذا لطي دبوا الله بشر هرجيسة وزير بيلا حسبجي ودجر وهو جامين يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة اللجوك لا تجي يدمان حبني ميسان كلها كتر سنة حسب جاسي ويسع زلي وامحساب تورك جراتيفة كداون دلتان iyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo ka hadlay dagaalka ka horay magaalada Laascaano oo diye wararka sheegaya in Puntland ay dagaalka gadaal ka hagaayso isagoo digniin u diray xukuumadda Hargeysa qodobada ay ku kalaayad ku daawan doontaan wararka Gratis iyo Dear Group ay wadaamaysaraan isku soo noqon haboon daawadeer markala waxaad ku soo dhawaataan wararka gratis iyo dhamaystiran filan daawada hadda ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka ku bilaabo sidii hordhaca warkan aad idinku sheegay magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ay ku abrisatay dariyanka madaafiicda ay iswaydaarsanayaan ciidamada militaryga Soomaaliland iyo kuwa deegaanka madaafiicda oo si weyn looga maqlay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool kuna dhacaysa qayb ka mid ah magaalada iyo hareeraheeda ayaa waxa labada dhinac ay bilaabeen inay iswaydaarsadaan ogi hore iyadoo oo dagaalku uu hadda u muuqdo mid dib u qarxay kadib markii ay maalmihii la soo dhaafay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool xasiloonayd isla markaana ay labada dhinacba ku jireen diyaar garow ballaaran dhanka Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay bixinaysay dadaalka ugu ballaaran iyo diyaar garow xoogan oo ciidankeeda loogu jahaynayo inay isku diyaariyaan hawlgalkii ugu ballaarnaa oo la sheegay in ciidamada Soomaaliland ay ku qaadayaan Laascaano oo ay kaga jawaabayaan sida ay xukuumadda Hargeysa sheegtay duulaan kaga yimid Soomaaliland dhinaca garowe ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliland waxay awoodeeda isugu geysay magaalada Laascaano waxaana wali halkaas ku sii qulqulaya gawaarida dagaalka iyadoo gurmadyo xoogan ay soo gaarayaan ciidanka Soomaaliland ee ku sugan magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaano Soomaaliland ayaa askarteeda ka soo daabulaysa meelo kala gedisan waxaana loo jahaynayaa furimaha dagaalka ee gobolka Sool degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa laga soo qaaday dhamaan askartii joogtay kuwaasi oo ku kala dhex jiray beelo horey ugu dagaalamay Ceelafweyn hase yeeshee laga soo saaray ciidanka militaryga Soomaaliland Ceelafweyn iyadoo oo loo jiheeyay dhinaca magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dariyanka madaafiicda cusub ee laga maqlay magaalada Laascaano ayaa la aaminsan yahay in ay barbilo u yihiin dib u qarxida dagaalka Laascaano oo ay labada dhinacba doonayeen inay kol hor bilaabaan kadib markii hoos loo dhigay waan ay maalmihii ina dhaafay waday dawladda Itoobiya wafdi sare oo ka socday xukuumadda Addis Ababa oo kala tagay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo ay kula kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay isku arkeen Hargeysa kalana haleen xabad joojin rasmi ah sidii uu qaadan lahaa garaadada dhaqanka gobolka Sool oo ay ku arkeen Garowe oo iyagana kala hadleen joojinta dagaalka ayaa la sheegay in waanwaanta ay wadeen wufuudda ka socotay dhinaca Itoobiya aanay guuleysan isla markaana laga yaabo in ay dib ugu laabtaan dalkooda maadaama aanay wax natiijo ah ka gaarin wadahadalladii ugu dambeeyay ay ugu kala dab qaadayeen dhinacyada Soomaaliland iyo garaadada gobolka Sool ee talada gobolkaasi ay ka go'do dib u qarxida dagaalka Laascaano ayaa u quusgoynaysa dadaalladii lagu doonayay in lagu joojiyo xabadda la isugu yimaado miiska wadahadalka dhinaciisa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Qaliif oo haatan ku sugan magaalada Laascaano ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi isaga oo si kulul ugu jawaabay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cabdirasaaq Qaliif oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaano ayaa ka jawaabay eedeynta
xukuumadda Soomaaliland ee ku aadan in argagixiso ay ka dagaalamayso laascaanood isla markaana isagoo ah gudoomiyaha golaha wakiilada uu garab siinayo kooxaha argagixiso oo uu ku biiray sida xukuumadda Hargeysa laga soo xigtay. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu la socdo ficilada xukuumadda balse wuxuu tilmaamay in ay uga sii darayaan xaaladda ka taagan magaalada laascaanood ayna kicinayaan dareenka shacabka oo loo baahan yahay in hadalladaasi meel la iska dhigo. Wuxuu sheegay inay damqinayso wararka uu maqlayo oo loo baahan yahay in la joojiyo kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwa macno darro ah. Kadib hadal ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliland oo warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleebaan Cali Koore oo ku eedeeyay gudoomiye Cabdirasaaq inuu ku biiray kooxaha argagixiso kana dalbaday inuu xilka iska casilo ka hor intaanay ka qaadin xubnaha golaha wakiiladu. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in madaxweyne Biixa aysan daacad ka ahayn xabad joojin isla markaana uu isagu xagal daaciyay wax kasta oo lagu gaari lahaa nabadda iyo xasiloonida magaalo madaxda gobolka Soole ee Laascaano. Cabdirasaaq Khaliifa ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah iyo barakaca ka dhashay dagaalka maalmaha badan qaatay ee ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dhibka magaalada ka dhacay ayuu sheegay inuu isugu jiro mid nafeed oo aada u ballaaran oo lagu qiyaasi karo dadka badan 200 oo qof in ay ku dhinteen dagaalka ka socda Laascaano oo dhinaca shacabka u badan. Wuxuu kaloo sheegay in dhaawacu uu ka badan yahay 600 oo qof islamarkaana ay jiraan in ka badan 200 oo kun oo qoys oo isaga cararay guryahoodii magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo uu raaciyay in burbur xoogan uu soo gaaray kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii adeega ama danta guud oo ugu horeeyo isbitaalka guud ee magaalada Laascaano, isagoo sheegay in goobaha la burburiyay ay ku jiraan masaajido, arrintaasi oo ah mid aan loo dulqaadan karin. Wuxuu hoosta ka xariiqay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif in duqeynta lagu garaacay magaalada Laascaano ay xitaa burbur gaarsiisay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in duqeyntu ay ahayd mid aan loo meeldayn. Guriga uu deganaa ayuu sheegay in duqeyn lala dhacay oo la burburiyey, wuxuuna sheegay inuu ka mid yahay guryihii magaalada Laascaano ee duqeynta ba'an loo geystay. Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada Laascaano oo laga saaray ciidanka Soomaaliland, waxaana amnigiisa ilaalinaya ciidamada deegaanka ee kasoo horjeeda kuwa Soomaaliland, isaga oo halkaasi ka wada dadaalo la sheegay in lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Balse Cabdirasaaq Khaliif ayaa xalka ay xukuumadda Hargeysa u soo xil saartay meel iska dhigay kadib markii ay isku qoomeen arrinta Laascaano isaga iyo madaxweyne Biixi. Mas-uuliyiin kala duwan oo u hadlay dhinaca Soomaaliland waxay ku tilmaameen Cabdirasaaq Khaliif gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland inuu yahay nin ka tanaasulay fikirkii goonisitaaga Soomaaliland kuna biiray kooxa doonaya inay burburiyaan Soomaaliland iyo maamul goboleedka Puntland garaado taageersan oo ku sugan Laascaano. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in xilka laga xayuubiyo Cabdirasaaq Khaliif. Gudoomiyihii golaha wakiilada ee Soomaaliland waxay sheegeen in uu xilkiisa isagu si dadban uga tagay maadaama uu diiday amarka dowladda iyo go'aanka Soomaaliland ee ku wajahan Laascaano ee ah in magaalada ay si buuxda ugu soo laabato gacanta xukuumadda Soomaaliland. Hase yeeshee, gudoomiye Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu doonayo in Laascaano ay noqoto magaalo nabdoon oo aan dadkiisa lalayn, sida uu horey u sheegana uusan qayb ka noqon doonin duulaanka lagu xasuuqaya dadka reer Laascaanood oo uusan noqon karin mid loo adeegsado dadkiisa. Si lamid a wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleemaan Cali Koore iyo Korneyl Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliland oo hormuudna u ah dagaalka ku socda magaalada ee dhanka Soomaaliland ka imaanaya. Wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isaga oo ka tanaasulay fikirkiisii midnimada Soomaaliya. Wararka laga helay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay sheegayaan halka uu ka degay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Soomaaliland. Bayle ayaa toos uga degay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, halka oo lagu soo dhaweeyay sida aynu xogta ku helnay. Sida ay la wareediyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen in wasiir Bayle uu ka dego magaalada Hargeysa ayaa ku timid kadib markii uu cafis u fidiyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidaasna uu kaga degay madaarka diyaaradaha magaalada Hargeysa isaga oo dib ugu laabtay Hargeysa kadib sanado badan oo uu ka maqnaa. Siyaasigan oo maalmihii dambe dibad joog ahaa
ayaa siyaasadda Soomaaliya isaga baxay markii uu isbeddel dalka ka dhacay 15-kii May ee sanadkii hore ee 2022 xilligaasi oo laga guuleystay madaxweynihii uu la shaqeynayay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dr. Beyle oo sidoo kale ah aqoonyahan ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinkii uu ku soo baxay Farmaajo 2017. ninkan siyaasiga ah oo hanti badan ku leh hargeysa ayaa lagu soo warramayaa in uu maray habraac ay Soomaaliland u dejisay siyaasiyiinta xilalka ka soo qabta Soomaaliya kadibna la cafiyay oo uu sidaasi kaga soo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Si kastaba ma aha, siyaasigii ugu horreeyay oo xil sare ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya oo haddana dib ugu laabta Soomaaliland waxaana ka horreeyay Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra-iisul wasaare ku xigeen kasoo noqday Soomaaliya iyo xubno kale oo markii uu u dhammaaday mashruucoodii xilhaynta ee Muqdisho dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Falcelin ballaaran ayaa ka dhalatay dib ugu laabashada Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee magaalada Hargeysa iyada oo dadweynuhu ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dadka qaar ayaa sheegay in Ducaale uu markii horeba Muqdisho u yimid inuu hanti ka tabcado ama uu ku meel gaar ahaan u joogay oo uu isku maaweelinayay raadinta amnimada Soomaaliya markii uu u dhammaaday mashruucisii xilhayntuna uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa oo uu hanti gaar ku leeyahay. Dadka ka falceliyay qaarkood waxay sheegeen in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugan Muqdisho ay halkaasi maaweelo u joogaan isla markaana ay ula mid tahay Muqdisho kambani ama shirkad gaara oo ay ka shaqaystaan oo marka ay shaqadu u dhammaato ay dib ugu laabtaan Hargeysa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kadib marka uu ka degay magaalada Hargeysa waxa uu isbeddel ku sameeyey sawirada u saarnaa bartiisa Facebook-ga ama bogga uu ku leeyahay Facebook oo uu ka dambeeyey calanka Soomaaliya ama ku xardhanaa isaga oo si halhaleela u beddelay maadaama shuruudaha uu ku tagay Hargeysa ay ka mid ahayd inuu ka tanaasulay midnimada Soomaaliya una taageerayo fikirka gooni isutaaga ee Soomaaliland. Dadka ku sugan gudaha Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qaarkood waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan aqoonyahan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay sheegeen inuu u soo shaqeeyay dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaa dadka falcelinta sameeyey ay qaarkood sheegeen in Soomaaliya ay tahay meel laga soo shaqeysto, Soomaaliland ay tahay meel lagula soo laabto wixii laga soo tabcaday Soomaaliya. Dhowaan ayuu beeniyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka hor inta aanu dib ugu laaban Hargeysa in uu hanti dhacay intii uu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya kadib markii xariga laga jaray hoteel casri ah oo uu ka dhistay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, kaasi oo uu sheegay inuu isagu hantidiisa gaarka ah ku dhistay balse uusan ka tabcan xoolo umadeed sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xubnaha qaar ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Beyle uu maray waddada siyaasiyiintii hore ee ka soo jeeday Hargeysa ee u soo shaqo tagi jiray Muqdisho, kuwaasi oo marka uu xilkooda u dhammaado dib ugu noqon jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Xubnihii ugu badnaa ayaa iska casilay isagana baxay xisbiga wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqday xisbi lagu kala tagay. Bayaan ay si wadajir u soo saareen 19 xubnood oo ka tirsanaa xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyo ayaa lagu cadeeyay in dhammaantood ay isaga baxeen xisbiga wadajir. Liiska waxaa ka soo muuqday siyaasiyiin miisaan leh oo 6 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyo. Xubnaha is casilay ma sheegin waxa sababay go'aankan balse waxay ku gaabsadeen inay jiraan arrimo u gaara oo ku qasbay inay gaaraan go'aankan. Bayaankan ay soo saareen xubnaha isaga baxay xisbiga wadajir ayaa lagu baahiyay bejka Facebook-ga ee xisbiga wadajir. Qoraalka ayaa ugu horreyn lagu yiri xisbiga wadajir waxa uu ka mid ahaa asxaabta ugu waaweyn ee dalka muddadii uu jiray xisbigu, wuxuu ku guuleystay ballaarinta iyo baahinta nidaamka asxaabta badan iyo dimuqraadiyeynta dalka. Xisbigu wuxuu xarumo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale, tan iyo markii la aasaasay bishii Juun sanadkii 2016, xubnaha iyo taageerayaasha xisbigu waxay kor u dhaafeen kumanaan.
xisbiga wadajir wuxuu ku dhisnaa welina ku dhisan yahay mabaadi iyo afkaar ku salaysan wadatashi wadajir is-ogol iyo dimuqraadiyad ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga wadajir ee lagaga hadlayay ka bixitaanka xubnahan xubnaha iscasilay ee ku xusan liiska ayaa intaasi ku sii daray in iyaga oo magacyada soo socda ka kooban inay shaacinayaan inay isaga baxeen xisbiga wadajir iskana casileen xubinimada iyo xisbiga duruufo u gaara awgood waxay u mahad celiyeen dhammaan taageerayaasha xisbiga wadajir oo duruufo adag ugu soo dhabar adeegay u adeegidda xisbiga xiliyo kala duwan 19 xubnood ee isaga baxay xisbiga wadajir ayaa kala ah sayid cali macalin cabdulle kamaal daahir guutaale cabdixakiin yuusuf cali caynte cabdiweli ibraahim garyare xildhibaan cabdilatiif muuse nuur sanyare xildhibaan cabdifataax ibraahim geesey maxamed cumar wayaaki cabdisalaan ibraahim maxamed cabdulaahi cabdi cabdulle xawil maxamed suudi hibe maxamuud cali hibe farey cali maxamed maxamuud jaqombe mukhtaar cabdikariin cabdulle gambo cabdulaahi axmed maxamuud camey ismaaciil faarax diiriye b k maxamed cumar mooha xasan maxamed salwo maxamed salaad yarow farxaan cali xalane dhammaan xubnahaasi waxay shaaca ka qaadeen inay isaga baxeen xubinimadii xisbiga wadajir xisbigan oo uu hogaamiyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid xisbiga wadajir waxaana hadda muuqatay in xisbigaasi uu u muuqdo mid sii burburaya xubnaha ka baxay xisbiga wadajir ayay wararka qaar sheegayaan inay doonayaan inay ku biiraan xisbiyo kale oo ugu horreeyo xisbiga haya talada dalka ee u b d ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud xubnaha iscasilay oo ay ku jiraan shakhsiyaad miisaan leh marka la eego qaarkood oo xilal ka haya dowladda soomaaliya sida la taliyaha dhinaca amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya kamaal guutaale oo lafdhabar u ahaa xisbiga wadajir haddana isaga baxay xisbigaasi kuna dhawaaqay inuusan ka tirsanayn iyo xildhibaansan yare ayaa waxa ay qorsheynayaan inay ku biiraan xisbiyo kale oo ay qayb ka noqdaan waxaana wararku sheegayaan intooda badan inay ku biiri doonaan xisbiga madaxweyne xasan sheekh ee u b d oo si weyn ugu ololeeya in shakhsiyaadka xisbigaasi ka tirsan xilal la siiyo lagana ilaaliyo xubnaha kale ee aan xisbiga ka tirsanayn xilalka dowladda ugu dambeyna madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdulaahi dane ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada laascaanood iyo sida ay puntland u aragto xaaladda dagaal ee ka taagan laascaanood wuxuuna sheegay saciid dani in dagaalka laascaano uu yahay kii ugu qaraaraa ee soo mara soomaaliya burburkii kadib wuxuuna la meel dhigay dagaalkii afar biloodka ee muqdisho isaga oo sheegay in dagaalka ka holcaya magaalo madaxda gobolka soole ee laascaano uu yahay mid ay somalilan ka dambaysay islamarkaana ay iyadu hurisay haddana ay weli sii hurinayso colaadda ka holcaysay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool laascaana ayuu sheegay in ay ku dagaalamayaan ciidanka milatariga somalilan iyo dadka shacabka ah ee magaalada deganaa oo hubkooda qaatay markii ay u dulqaadan waayeen gumaadka ay ciidanka somalilan ku hayaan dadka rayidka ah ee reer laascaanood wuxuu sheegay in dagaalka laascaano aanay qayb ka ahayn ciidamada puntland haddana aanay qorsheynayn inay ka qayb galaan haddii uusan imaan dalab rasmi ah oo ka yimaada garaadada dhaqanka ee gobolka sool oo iyagu marka ay dagaalka u taag waayaan haddii ay si rasmi ah uga codsadaan puntland ay ku amran yihiin xilligaasi ciidamada maamul goboleedka puntland inay dagaalka ka qayb galaan wuxuuse sheegay dani inta ka horreysa inay puntland dagaalka ay dibadjoog ka tahay ciidanka somalilan ayuu sheegay in magaalada laascaano ay ka wadaan xasuuq iyo gumaad aan loo meeldayin oo ay u geysanayaan dadka rayidka ah saciid cabdulaahi dane ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin sheegashada somalilan ee ah in laascaano ay ka mid tahay dhulkii uu ingiriisku maamuli jiray oo somalilan ay sidaasi ku leedahay arrintaa oo uu ku tilmaamay mid lagu xalaalaysanayo dhulka ay reer sool leeyihiin si nabadgelyo loo helo ayuu saciid dani sheegay in laga doonayo somalilan inay ciidankeeda ka saarto gobolka sool wuxuu sheegay in aanay jiri karin cid dhulka cid kale xoog ku qabsan karta sidaa darteedna laga doonayo somalilan inay dib kaga baxdo dhulka gobolka sool oo uu sheegay inay duulaan ku soo qaaday xukuumadda hargeysa
madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn ku baaqay in xaaladda magaalada Laascaanood la qaboojiyo oo xal kasta oo nabad lagu heli karo la raadiyo si loo badbaadiyo dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysaan Gra TV.